أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. ترتن كان قرآنك أي أهمي ترتم ياشا يقب قليان طبنك الجزء سريع قرآنك كريمك muddo 7 isha ayuu socon doonaa tartankan oo u fudeynayo isbitaalka Somali Sudanese waxana socodsinaya raadiyaha mustaqbal macallin Sayid Cali Ibrahim Hassan waxa uu ka mid yahay gudiga tartankan Qur'aanka Kariimka 10ka juz ee sare furitaanka tartankan waxa uu ka sheekeyay waxyaabaha laga doonayo ardayda tartan Qur'aan oo marka ardayda ay ku tartamayaan magaalada Muqdisho oo ay tababarinayso isbitaalka Somali Sudanese وقبلنا سجاعي إذا عدى مستقبل قوديقة أن الله إدمدي إن انتحانك قاعده وأنيق وسيل علي إبراهيمة إيو مال عيسى إن شاء الله تعالى أرداد كتر تمي قرآن كريم كتبانك جزء سراء وقاركوة بدن كوة قرآن كأي حفدي سينيهين تجابدي أي كسو قدبين tartan qaybti koowaad ee u fidiisinaya maanta oo 22ka Ramadaan 2024 waafaqsan 22ka bisha sanad 2019 waxaan ka codsanaynaa amarka aan ku baraarujineynaa in ay isdajiyaan oo tartankaasi ay niyeystaan khayr iyo ajr iyo wanaag ay niyeystaan aysan noqonin hebel hebel iska cili aysan noqonino quraanka Allah subhanahu wa ta'ala waa abaal marin oo marka lagu talagalay lagu dhiirigelinayo ardadaasi macallimiinta oo marka tartanka ardadaasi ay wataan biidinnaa ta'ala ayagana inay ilaahay u kaashaan ardayga markaas aan u garano inuu leeyahay tafawuq sare baan siin doona biidinnaa ta'ala ardadu waxyaaba laga ilaalinayo ama laga qoray waxa kamida laxniga iyo fatxi in marka qofkii loo sheego oo khada uu sameeyo iyo tajwiidka ahkaamta mamuuqato wixii marka ahkaama muuqdaan oo ilmaha iska fahmi karaan ama macallimiinta ay fahmi karaan iyo marka inuu cunugii uu rujuc galo ama uu shakiyo iyo adeehi marka ardayga soodkiisi iyo bimaacna wixii markaasi asiga adaaha ku saabsan iyo mulaahadada markaasi ardayga intuu qiraado wado laga fiirin doono biidinnaa ta'ala ardayda maanta tartantay waxay kala hayeen Cabdinaafac Maxamed Cabdi oo ka socday madrasada Cali bin Abi Daalib, Cabdullaahi Xasan Xuseen oo ka socday madrasada Macallin Axmed, Naciima Shariif Yuusuf oo ka socotay madrasada Al-Ihsaan iyo Xasan Ibraahim Aadan oo isna ka socday madrasada Sheekh Cabdiraxmaan Al-Saylici waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii tartanka ka qayb gashay oo ka hadlaya sida ay u arkaan ku tartamida Qur'aanka Kariimka iyo waxa ay rajaynayaan. Aniga waa Cabdullaahi Xasan Xuseen, dugsiga ku socda dugsiga Macallin Axmed Dirkiinliga ku yaala, waxaan ku tartamayaa 10ka juz koro. Waxaan halkaa ka salaamayaa waalidiinteeda dhan meel walba joogaan iyo macallinkii Macallin Axmed iyo Cabdullaahi Macallin Nuur waa salaamayaa. Waxaan inta halkan waxaan ka rajaynayaa guul. Bismillaah, magacay waa Naciima Shariif Macallin Yuusuf, kana socota dugsiga Al-Ihsaan ku tartamayso 10ka juz ee Qur'aanka sare. Halkaa waxaa u mahadcelinaya waalidiinteeda iyo macallimaadkayga. Rajaynaa guul. Ay waxaa la yiraahdaa Xasan Ibraahim Aadan. Waxaan ka socdaa dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Al-Saylici. Maanta oo ugu tartankan ka qayb galay idaacadda Mustaqbal aadan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay tartankan ka qayb qaatay. Waan ku faraxsanahay maasha Allah. Insha Allah guul baan rajaynayaa. Macallin Sayid Cali waxa uu sheegayaa in la abaalmarin doono ardayda gasha kaalmaha koobaad iyo labaad ee tartanka. Waxaan la abaalmarin doonaa labada arday ugu sareysa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay oo markaas ay abaalmarin doonto isbitaalka Somali Sudanese. Jazakumullahu khayran. Tartanka Qur'aanka Kariimka ee 10ka juz ee sare waxaa ka qayb galaya arday kala duwan, kuwaas oo iska diiwaan geliyay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho.